السلام عليكم magacaygu waa Mowliidcube waxaan cashirkayga ku sharaxaa laba router laba switch iyo laba PC anigoo configuration ku sameynaya labada router serial interface iyagoo oo ku wada xiriiri doonaan point to point protocol iyo CHAP iyadoo aan u sameyn doono authentication CHAP labada router serial ku dhaxeeyo tusaale ahaan intaan ka sameynaa PPP and CHAP authentication protocol PPP point to point oo inta saan isugu wada xiriirayaan iyo CHAP oo authentication ugu sameynayaan waxaan soo qaatay waxaan ku configuration ugu sameeyay static ku sameeyay marka waxaan rabaa inaan point to point protocol aan ku xiro kabacdi authentication aan ugu sameeyo CHAP marka waxaan tegaynaa marka hore intaan ku qoro inaan static sameeyo isticmaal static waxaan ka dhigay .0.1.2 12.5.0 192.168.1.2 waxaan qalday .1 waaye okay oo dhankan leh midi calaamadeeya okay dhankan waaye ka hadda sameeyay oo meeshaan aan dhigay dhanka kalena waxaan rabaa inaan tuso static sida uu sameeyo static 15.0.1.1 yeah 255.0.0.0 192.168.1.1 oo kan okay asmaan dhigay marka static waa kaasa oo aan ku sameeyay okay marka waxa aadana routerka koowaad tagaynaa sameynaa configuration kii PPP point to point protocol then CHAP sameynaa configure terminal user tab R2 which is kan ayaan ka bilaabanaa R2 oo kan R2 waxaan leenahay question mark marka waxaa ku leeyahay password u samee password Cisco okay marka waxaan tegaynaa interface-keena caadiga tegaynaa interface serial 0/0/0 kabacdi waxaan leenahay PPP taabaan dhahay waxaan leenahay question mark no waxaan tegaynaa marka hore encapsulation aan leenahay kabacdi waxaan leenahay question mark PPP enter aan leenahay okay sidaa ujeediyeen interface-ka down oo noqday sababta oo down u yahay waxaa waaye defaultigiisa waxaa
HDLC oo ah high level data control. HDLC HLDC high level data control, high level data control. Okay, marka ay saas marayso waxaan leenahay authentication aan leenahay waxaan sameynaa encapsulation PPP dot authentication aan leenahay CHAP waa xalinay meeshaan configuration ku sameynay copy running config copy starting okay halana DR WR waxaa aadaynaa meeshaan teginaa haddana routerka labaad asagana interfacekiisa down waaye statekiisa down waaye sababtoo ah waxa waaye kan wuxuu waxaa waaye kan waxa waaye HLDC waaye kanna waxa waaye PPP waaye marka mismatch ay sameynayaan marka waxaan sameynaynaa si ay isku wada lahaadaan waxaan configuration ku sameynaynaa kan okay and then enable config terminal hostname kaas kale hostname ka tegay r uma baahna hostname okay waxaan leeyahay user name r1 oo kii hore r2 ahay password Cisco okay waxaan leenahay interface serial 0/0/0 okay waxaan leenahay marka encapsulation PPP kabacdi waxaan stateka waa up oo noqda hadda waa ismatch gareeyeen serialkan waa ismatch gareeyeen maadaama uu adaata mismatch sameynayay hadda up on statekiisa up oo noqday marka waxaan leenahay PPP authentication okay encapsulation authentication CHAP okay statekiisa up okay waxaan sameynaynaa computerkan aan tegaynaa waan soo bingareynaynaa computerkan kale ping aan leenahay 15.0.1.2 okay reply aan isla markiiba ka helnay marka waxa waaye way soo heli karayaan 10.0.1.2 kii kalena waa kaasa soo helan reply ka helnay computer kale marka waxaan tusaa marka show run wixii aan sameynay halkanaasa ujeedin
inta iisoo dhiga marka routerka internetgana haddana leenahay showrun asna WR subray showrun afna markaasna sida ujeedada casharkeena waxa waaye intaan ku egyahay waxaan rajeynayaa in aan cashar lamida intaan ka wada kulmi karno ama casharada aan soo doono insha Allah inaad kan oo kaga faa'iideysan doontaan wax walba straight forward ay yihiin waxaan rajeynayaa inaad share iyo comment iyo like iyo subscribe aad la wadaagteen asxaabtiina inta kale ee danaynayso inay wax ka bartaan cilmiga IT-ga. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.